مظاهرات لغاقر سوهور جيدو ديل كي تاليا قيب تا بوليس كا قوبل كساح الگاشان لعبد رساق يوسف محمود عصير ومال انتي شالي دبلي هبيساني كود ديشي قوبل كساح ايامان تا وحاو كد عايمة غالة عير قابو مظاهرات كانوا سعودي ساعدو ايا وحا قوب تسو قاري عيدا مدى كالدوان اي قران كا كواسيو اسكو داي ييين اي توجيان مظاهرات كاسي وحانا هديك سنة يين نوعية دا رساس دا اي كالدوان سي اي وكال دريريان مظاهرات ايا شاسي هسي ياشي مجران دا وعيو يردي مشاكا دا شاي مظاهرات كاني مارك لغا ريبو دا وعيو فضود او انتال اوغي اي سو قاري سراكيل كاترسان عيدا كا ملتاريغا dadka mudaharaada ayaa waxay ku doodayeen in cidii ka dambeysay dilkii taliyaha berbera sharciiga si degdeg ah loo soo hortaago waxa weeye geesigi u dhashay gobolka Ceergaawo oo laga qaaday halka oo badal loo geeyay ayaanu ka mudaharaadnay oo dadkii ka baxay Ceergaawo askii loo diiday oo jidadka lagu celiyay oo inamadeeda ku baqbaqtay ayaanu xeebta waxa waxaanu ku baaqayna degdeg waxa uga qabtaan degdeg waxa uga qabtaan dawladda maanta jirta subaxda saakana waanu ka soo horjeednaa mudaharaad laga soo horjeedo taliyaha qaybta Cabdi Saaq Yuusuf Maxamed oo shalay lagu dilay gobolka Saaxil dabadeedna dadkii aasiisay ku baxay ee uqaashii iyo dhalinyaradii ee helada ahaa oo loo diiday saaka inay gaalada kaas inay berber galaan ee xukuumadda mudaharaadan kaga soo horjeedo ayaanu maanta halkan anagu ku qabanay markaan ka hadlo geeridii naxdin kala hayd ee ka dhacday berbera wuxuu ahaa nin sahal jamaa waxaa lagu dilay shil qorsheysan waxaanu aan baareynaa oo dadkooda uga tuurayna ee diilka fool xumad ee loo geystay Cabdi Saaq Yuusuf Maxamed dhanka kaleena masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo iyo sidoo kale taliyaha ciidanka military ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay xaaladda guud ee degmada Ceergaabo iyo mudaharaadada imaanta ka dhacay magaalada Ceergaabo iyagoo sidoo kaleena tacsi u diray heladii qoysaskii iyo guud ahaan bashaabkii Soomaaliland uu ka baxay marxuum gaashaanle Cabdi Saaq Yuusuf Xaseer oo ahaa taliyihii qaybta booliska ee Berbera waxaan halkan maanta uga direynaa taasi tiraanyale taliyihii qaybta booliska ee gobolka Saaxil marxuun gaashaanle Cabdi Saaq Yuusuf Maxamuud ayahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun Allah inaga siiyo subxaanahu wa ta'aala waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa madaxda qaranka ee arrimaha amniga ay khuseeyaan in shuftada la soo qabto oo sharciga la waafajiyo gobolka Sanaag dhammaantiiba waa nabadgelyo aad iyo aad buu nabadgelyadiisu ay u sugan tahay ay una fiican tahay waxa dhacday maanta iyadoo marxuunka laga xun yahay dilkiisii shaqaaqo ah mudaharaadkaas oo wax dhibaato ah oo waaweyn aanay gaarin dadkii iyo shacabkii waxaan naga dhaawacmay saddex sarkaal oo ciidanka qaranka ah waad ogsoon tihiin idinkoo wariyayaasha ah halku joogay inuu magaalada joogay oo talinayo taliskiisii ciidanka booliska uu joogo isaguna uu hoggaaminayo booliska waad ogsoon tihiin sidaa awgeed mana cararin mana fakan cidina may weerarin way dhammaatay waxaan leeyahay mar labaad in lagu soo noqonin aad iyo aad baynu insha allahu nabaddu nin walba waa u dan degmada wax ka dhacay mudaharaad aan wax weyni ka dhicin inta bada sabab ku sheegay ayuunba wixii waxyeeladii soo noqotay imankana dadkii carooday way ka noqdeen aradii mudawaana joojiyeen mudaharaadkan maanta dhacay waxa uu ahaa mudaharaad run ahaantii ku salaysan arintaa marka leegana aan dad waaweyn aan wadin ama mas-uuliyiin aan gacanta ku hayn caruur iyo dumar laakiin waxa mushkiladu tahay waxa weeye war waxa intaa ka bilaabma dhagaxaas waxaas ka bilaabmaya waxa burbur buu keenaya nabadgelyo xumu keenaya ciidamada maalin walba dhibaato ka soo gaadha Cabdiraxmaan Axmed Irsaar telefishinka caalamiga ee Star magaalada Ceergaabo.